xilliga madaxweynaha dowladda koonfur galbeedka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo yahay mid aan wanaagsanayn ayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiis qarsoodi ah la saxiixday hoggaanka koonfur galbeed Soomaaliya hogaamiyaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo madaxa ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa wada saxiixday heshiis qarsoodi ah kadib markii socdaal aan hore loo shaacinay Shariif Xasan Shaqadan uu ku tagay magaalada Dubai ee dalka shutaga Imaaraadka Carabta. koonfur galbeed Soomaaliya u xaqiijiyay in heshiiskaasi uu ku khatamo in dowladda Imaaraadka Carabta gabi ahaanba lagu wareejiyo ilaha dhaqaale ee koonfur galbeed Soomaaliya, isla markaana heshiiskaasi waxaa mid laga qarinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga lagu magacaabo Zakariya Xuseen oo ka mid ah siyaasiinta kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya, isla markaana si dhow ula socda nuqulka kasoo baxay heshiiskan ay wada saxiixdeen Shariif Xasan Shaqadan iyo Imaaraadka Carabta ayaa faahfaahin ka bixinaya heshiiskaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ka codsanaya inay ka hortimaado heshiiska qarsoodida ah ee dhexmaray Imaaraadka Carabta iyo koonfur galbeed Soomaaliya. waxay khilaafsan tahay nidaamka dowliga, khilaafsan tahay dowladda federaalka, nidaamkiisa khilaafsan tahay arrin dadka shacabka lagala tagto wax laga weydiiyana maaha. Marka arrintaas in aad iyo aad qaldan tahay waa xaalad sanka, waxaana u baaqayaa dowladda federaalka arrimaha noocaas oo kale ay maamul dowladda ku dhaqaaqa inay dadeer u lahaato ayaa ku dhaqaaqaya dadka aqoonyahanada iyo sheegiinta kasoo jeeda gobolada sore in arrinta ay wareeg fujinaan kala hadlaan wixii badbaadin maamul goboleedyada dadka shacabka ugu jirin inay ka hadlaan danaha uu ka waxaad horta sharee hormarna magaaska ninkaas doorka siisa weligiiba kama shaqayn dad sabale kama shaqayn waayo ninkaa too gudooyo baarlamaan mucaarad bilaabay buu ahaa oo hay-adaha halkaas uu kasoo bilaabay shacab maamulada maraya dana shaqsiyadadkiisa shaqeeyada gaarka ku dhinac u dhexsulkan u raaca wax darum hadda koonfur galbeed uu ku bilaabay maane wax daro uu hayaa jirin baata koonfur galbeed. Zakariya Xuseen oo uu sii hadlay waxaana sheegay in Shariif Xasan Shaqadan hogaamiyaha koonfur galbeed Soomaaliya uu waddo walba uu u marayo sidii mar kale uu ugu soo laaban lahaa xilka hoggaanka koonfur galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabaha uu qabtay Shariif Xasan Shaqadan muddadii uu hoggaanka ka ahaa koonfur galbeed Soomaaliya. wax dan shacab maamulada ma haya dana shaqsiyad dantiisa shaqsiyada gaarka hadba dhinac u leexsulikan u raaca oo u leexda maane wax darum hadda koonfur galbeed oo ku magacaabaya maane wax dan uu hayaaba jirin baadda koonfur galbeed diyaarad buu sii raaca toola raaca xabar ku yimaadaa xataa warba kama haya baynagu diyaarad ku taga waana ka soo laabta xabar buu ku yimaadaa waa nin diyaarad ku dul mara waaye nin xataa shacabka ka warhaya maaha. Sharif haddana lagama sugayo wax kusoo kordhiya sidiisa waa wuxuuna ka shaqeeyaa sida isku dirka beelaha ayuuba ka shaqeeyaaba waxaanu ka mid yahay dadka raba shabaab inaan halkaan la dhaafinin buu ka mid yahay oo wuxuu isleeyahay gobolada haddii laga xoreeyo shabaab kursiyaad ku waayaysaa dadka ku fikiriyuu ka mid yahay asaga maamul goboleed kale oo yaa qaba arrinkaas. Marka ninkaas horumarna lagama sugayo horena uma sabayn haddana laga sugi maayo wuxuuna yaqaanaa sida la isugu diro beelahan waa yaqaanaa. Warar hoose oo heshay idaacadda koonfur galbeed Soomaaliya ayaa tibaaxaya in heshiiskan ay wada saxiixdeen Shariif Xasan Shaqadan hogaamiyaha koonfur galbeed Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku kala aragti duwan yihiin hoggaanka koonfur galbeed Soomaaliya, isla markaana laga yaabo in khilaaf farle uu markaasi u sababo hogaamiyaha koonfur galbeed Soomaaliya iyo madaxda kale ee koonfur galbeed. waxaana la sheegayaa in shacabka ku nool koonfur galbeed Soomaaliya deegaanada uu ka aramiyo ay aada u hadalhayaan arrintan ku aadan heshiiskan qarsoodida ah ee Shariif Xasan Shaqadan uu la saxiixday Imaaraadka Carabta.